waxaana loo sheegay dad siyaasiyiin weliba xil dhibaana inay tageen inay rabaan inay damiin ku soo daayaan. Taas ma aqbali doono, mana aqbali karno. Waxaan leenahay cadaaladda cid ka sarrayso ma jirto. Madaxda qarankana ma ogolaan doonaan arrintaas iyada ah. Waxaanan noogu ballan ah in cadaaladda ay istaahileen ay helaan dadka dembigan foosha xun geystay. Familkana mar kale u tacsiyeynaynaa, waxaan ilaah uga baryaynaa in marxuumkiina jannada ka waraabiyo, annagana dembi dhaaf nooga dhigo. Aana usoo wada duceyno Soomaaliya oo dhammeel walba joogno. Mahadsantiin.